السلام عليكم ومركل يا برنامج كينا موقتهي موقتهي وحمانت لقاع السومو ودن كتاليانيقا تشاو سونا حسن عثمان بياتشارة دي كونوشيرتي بنفنوتون المية كانال راديو بولوحوبي يوتيوب إنا تسكفة هنتين أيام فيليا مقاع يقوى حسن عثمان كسو دوادة شانال كراديو بولوحوبي موقتهي تلمامها تبتدي moogtahay daawado ama dhageysto inta liyaanigu uu yahay wadanka shanaad ee adduunka ay dalxiisayaasha aad u booqdaan qiyaastii 48 milyan oo qof ayaa sanad waliba booqda dalkaasi talyaaniga mase ogtahay daawado in dalka talyaaniga ay ku dhex yaalaan laba dal oo aad u yar labada dal ee kala ah caasimadda Vatican-ka ay ku dhex taal kaniisadda Katoolika iyo San Marino iyadana dhacda wuqooyiga dalkaasi talyaaniga Vatican-ka waa wadanka ugu yar dunida oo idil waana halka uu fadhiyo boobka ama baadiriga ugu weyn ee Katoolika. Mase ogtahay in Vatican-ka ay leeyihiin maamul u gaar ah iyo weliba lacag u gaar ah sidaasi oo kale waxay leeyihiin shirkado u gaar ah sida kuwa taleefoonada iyo kuwa warbaahinta. Ma ogtahay daawado ama dhageysto in caasimadda Roma ee dalkaasi Talyaaniga ay tahay xaruntii ama saldhigii ay ka soo farcameen Roomankii dunida ka amartaaglayn jiray. Roma oo ah caasimadda dalkaasi Talyaaniga waxaa lagu sheegaa ilbaxnimada wadamada reer galbeedka oo dhan. Mase ogtahay daawado in caasimadda Roma ee dalkaasi Talyaaniga da' ahaan ay caasimad tahay muddo ka badan 3,000 oo sano. Ma ogtahay daawado ama dhageysto in caasimadda Roma la aasaasay 753 dhalashadii Nabi Ciise ka hor. Waxaa aasaasay Roomankii hore gaar ahaan labadii walaalo ee mataanaha ahaa Romulus iyo Remus. Raadadkii hore ee Roomanka sida dhismayaalka qadiimka ayaa maanta ku arki kartaa guud ahaan dalkaasi Talyaaniga gaar ahaan caasimadda Room. Mase ogtahay daawado in calanka dalkaasi Talyaaniga ee 3 midib leh uu taagan yahay macno gaar ah. Midibka cagaarka ama aqdarka wixii ku sheegan rajada, midibka caddaanka ah waa caqiidada ay aaminsan yihiin, midibka guduudka ama casaanka ah waa sadaqada, waa sida iyaga ay sheegaane sadaqada ay bixiyaan waa nuucee hay weydiin saaxib. Ma ogtahay daawado ama dhageysto in jaamacaddii labaad ee dunida laga furo inay ku taalo dalkaasi Talyaaniga, gaar ahaan gobolka Bologna, middaas oo la aasaasay 1888-dii. Jaamacaddii ugu horeysana waa midda ku taala dalkaasi Morocco ee qorawiyiinta loo yaqaan. Ma ogtahay daawado in ra'iisul wasaarihii 38-aad ee dalkaasi Talyaaniga Aldo Romeo Luigi Moro ama Aldo Moro ay afduubteen kooxdii ku canbaxday magaca Brigata Rosso oo macnaheedu tahay guutadii caseed. Kooxda Brigata Rosso oo caan ka ahaa dalkaasi Talyaaniga xilliyadii 70-meeyadii ilaa iyo 80-meeyadii, dililka iyo shirqoolada qorshaysnaa ee dalkaasi Talyaaniga ka dhici jiray waxaa madax ka ahaa kooxdani. Waxaa 16-kii Maaj 1978-dii ay wadada u galeen ra'iisul wasaarihii dalkaasi Aldo Moro iyo ilaaladiisa, iyaga oo muddo 4 maalmood kadib toogtay ra'iisul wasaarihii dalkaasi oo dhan, kadibna meydkiisa banaanka isaga soo tuuray. Allora, dove andiamo adesso? Waa tahay, waxaan markaani marti u nahay magaalo ka mid ah magaalooyinka dalkaasi Talyaaniga oo maanta inaga yaabsan doonta. Ma ogtahay daawado in magaalada lagu magacaabo Falciano del Messico oo qiyaastii 50 kiiloomitir u jirta magaalada caanka ah ee Napoli inay mamnuuc ka tahay inuu qof ku geeriyoodo magaaladaasi dhexdeeda. Falciano del Messico waxaa lagu naaneysaa carku dhima halkan, haddehe waa carku dhima halkan. Sanadkii 2012-kii, maayarkii ka tilinaya gobolkaasi ayaa wareegta ka soo saaray in wixii xilligaasi ka dambeeyay aysan magaaladaasi marti gelin doonin qof dambe oo ku dhex geeriyooda. Haddii ay nafta halkaasi kugu qabatana, aabow aabow adiga ayay kuu taal, maba ku dhex geriyoon kartid magaaladaasi dhexdeeda, raadso meel kale ay nafta kaaga baxdo. Mase ogtahay in maayarka magaaladaasi uu ku micneeyay arrintaasi in magaaladaasi qubuurihii loogu talagalay ee buux dhaafeen, sidaasi darteed inta dadka qubuuro cusub loogu asteenayo ay iska sii adkaystaan oo aysan geeriyoon ama aysan dhiman. Ma ogtahay daawado in kooxda kubadda cagta ee Genoa ee dalkaasi Talyaaniga inay tahay kooxda ugu faca weyn kooxaha ka dhisan dalkaasi Talyaaniga oo dhan. Kooxdan ayaa la aasaasay sanadkii 1893-dii
وحكالينتي اللباد يحقا كوحاها دادا وين كجرع كوحدا ودونيسي ويدان على أساسي سند كيكون سيديد بقول سغاشني لحدي هالكا كالينتي سدحادنا اي كجرتو كوحدا اوغو ريالادا بدندل كاسي تاليانيقا وابيانكا نيرو كيه بيانكا نيرو؟ سيه لفاموسو اسكوادرة دال يوفنتوس وا كوحدا يوفنتوس او كادي سانتورينو وحا كوحدان لا أساسي سند كيكون سيديد بقول سغاشن اي تضبادي مس اوكتهاي داودو إن كوحدة أي سي ميلان إيادانا أي كالينتا أفراد كغجرتو كوحاها أغوفا عوين دالكاسي تاليانيقا وحالا أساسي سند كيكون سيديد بقول سغاشن يساغالكي موقتهاي داودو إن قوليال مماركوني أغوداشي دالكاسي تاليانيقا إنو يهي ننكي أغوهوري يأسو ألي فريديوغا آنمانتو وحكدقي سنو قوليال مو وحوسي رسميه أغو قوليستي فرسمادة سيجنال كريديوغا سند كيكون سغال بقول إيو كودي moogtahay daawadu in dalka talyaaniga uu yahay dalka ay dadkiisa aad ku cunaan baastada maalin walba waxa laga yaabaa in Soomaalideena ay ku caajisaan baasto maalin walba la cunaa ma kuwi in Italia non ecosi halkan talyaaniga sidaasi ma ahan oo baastada laga ma caajiso boqolaal nooc oo kala duwan ayaa maalin walba la cunaa aniga waxaan aad u jecelahay nooca loo yaqaan telatelli ariga suuga qatar ah igu sameeya haya saaxib adigana وان اوغاهي وحاديه دونتا اسباقيتي اما مكارونا اما باستو سالداتو واتهي ودن كان تاليانيغ وحبادن او صاحيبادا جانالك كوحران او حيسان ايان ملاحن وودن قديم اه او دادكي سانا اي داقو بادن يهين وحانس ان شاء الله سفر كحيقا كوتاقي دونا قارد دا افريكا او نولوغا عن هاتي وحا انتاسي انو قدن ماانتا برنامج كينا موقتهي وانيغو حسن عثمان حاجي وحان اذكا قتاقيا أبريستو موقتاي تلمامها.